madaxweynaha go'aankiisa ah in shacab loo dagaalamo waa ogahay dad badan oo beesha ka tirsan oo ambar geedkan ka dhuumanayo ambar inay qoladaas arkayso malaynayo inay meelaha joogaan laakiin meel lagu haro ma joogto dalka waa la xoreynayaa madaxweynihii gurigiisa ka tegey gashiinkiisa ka tegey goboladii hadda gobolkii ugu dhib badnaa caawa dhex fadhiyo saaka u dambaysa qaraxa loo geystay kama wajaxinjaan meesha bal uma dhaqaaqin markaana ma garan karo qofka beledkan joogo ee mas-uulka ah ee aan lahayn nimanka waa la jira ambana aan naga baxo ha aado qoladaas aan iska celinay ambaha ka qeyb galo tartanka maxaa la yidhahdaa dib u xoreynta dalka